أحمد ناصر واحد توس وجدت هذا تلفزيونك عالمي جاه بولش تيفي مركها واحد نكوي دين جيجي جي ما أنت مره بقربت كداي. السلام عليكم عبد السلام. ها جيجي جي. oo waxa laga soo sheegay abaaro ba'an oo ay ka dhasheen in ay biyo la'aan u dhinteen dad een maanta waxa weeyaan wari gugu lama gaarin idinka marka maanta si roof fiican baa idin daay Soomaa aad iyo aad taas wuxuu jirtaa baahida soo qabo waxaan rajaynayaa in deegaanada lagu wada gaari doono insha Allah ee wax waramaad ka haysa deegaanada kale wali ma aan waray sabab dhow ku dhagay qaaday si ma aan wali warbaahay kale ilaa deegaanadu gaari laakiin waxa weeyaan tahay إن حقا إيو وما حقا قبل الله تاكي مركا الشرعي رو يدين بالعامي و روبكو شرعي رو يدين بالعامي ما أنتنا روفي عام بايدين داي وما سنت يا أحمد ناصر الشيخ عبد الرحمن آد بعض ما سنت هاي وحوية dahab shiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dhaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland